تجا مدام ويهي وسير كبيه ده قبل كي تقدر بو على وسير ويه ووسير قرن ده مركاينا وحلا يا كقرح وده جامد كلا عن علاش أنا تكقدين إما كقلن كاجي أدو بوشقينا يا تاريخ دنا ويسكر إساي يا على كقرح بان كلاي كده على في المدى في المدى سمال دير بتجي ساي على كده أو سيدا وحيين وحكبد بل يرد المدرسة وحلا يا المادير يدعك بوريتك حقا دينا اللان واحو يدا كلادوان وچيدية وسيرك بيها سومال لان علي مرحان كاسيو كوية دي ينانو شعبك سومال لان وسولية قرنك بيها وها يوانو اسي عدالة وقو قيبنين انا وچ علينا ارما ورباهين تاكو بدنادو لكن ما تو حيسوك اللي فوي سوك عيي هولا دورو برعاك الصعداء مركا ارما هاسان دوني انا كاد لسو وافي تنوغا هدلو ee waxaan had arkay shalay toolan inaan saaxiibnay oo Axmed Haykal la yiraado oo u jawaabaya xilibanayo wasiirro burco in baryahan baa warbaahinta isku marinayay Axmed Haykal goortu siyaasi noqday baan garow waayay Axmed Haykal anigu waxaan ku ogaa saaxiibkay deesado xayisiya analista burco laakiin goortu warbaahinta la hadlay oo siyaasi iskan dhigay oo dhex galay wasiirkii xilibanadii xaqooda ay dhacsanayay oo dhex galo anigu waxaan leeyahay siyaasi Haykal saaxib Haykal oo shaqadaadii burcay ku banaantahay kugu fogaamayo in waxaan kala aan ka hadlayaa arimahan dhowro kala ka hadlay arkii Cali Mareexan Cali Mareexan horta uu mahadsanayay inuu deegaankiisi oo wax badan u qabtay kama xumin waayo waa xaq laakiin waxaan leenahay Cali yow qalinkaaga ku qurx in arrika mustafa cales wuxuu hadlay saddex reer oo burcadiga oo deegaanka uu matala hiduu yiri de qurxi caliyo de wax xumaan oo ku jirtaa ma jirto cuqaashaydaanu waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ixtiraam bayga mudan yihiin laakiin sawir inuu cali la galo ma aha sawirkaas wuxuu xasuusiyay ba oo cali xasuusiyay inuu inakii wasaaradda naga joogay deegaanka ee ku matalayay moogey aha agaasimo waaxidkii ceelasha biyaha ee ceelasha biyaha iyo oogada biyaha inuu xilki ka qaaday oo dhalinyarada deegaanka ay ka mid ah uu ku yiri waxaan idin siinayaa in maareeyo ku xigeenka anaku hadda deegaanka igu lahaa maareeyaha wakaaladda biyaha ayuu ku xigeen baan idin siinayaa waxaan u sadaqaynayaa in agaasimo waaxidkii aan ka qaaday waxaan leeyahay dhalinyarada aan isku deegaanka nahay maray xigeenka loo lulayo uu yiri waxaan idin siinayaa baray ku xigeen taa waxaan leeyahay inaad erayaal cad quureed lama qaato in calaw inaad dhalinyarada magaalada ay dhalinyaradii reerka inaad isku jibiso ma aha maadaama oo maray ku xigeenka sii joogay nin xigaala inaad ina mar xigaala tiraadid waxaan idin hayaa maray ku xigeen kada calaw fidmada fidmadaas meel dheer bay tagaysaa calaw kada oo sida ay wax yihiin wax ka bedel dhalinyarada ilmadeerada waxaan leeyahay ilmadeerada cadka buureedka ha qaadinna sharaftiinna taasi ku jirtaa isaga maadaama uu yahay wasiirkii biyaha ee gobolkii Togdheer buu Cali wasiir u yahay waa wasiir qaran ee markaana waxaan leeyahay ku qurxi oo deegaamadii kale ee aan ceelasha aanad ka qodin iminka qalinkaagi adigu shaqeynaya taariikhduna way isqoraysaa yaa calaw ku qurxi baan ku leeyahay واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بصل ما عاد كش بتحيل مفرم طبعا دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها